ورقدان يا فيل كان عن كهله حردي نك سيد كدقنا يا احنا اقرا لو رجلي الله بدين يا دت كل داس عان لو لا يا نك لي جيرين يحي تلسكي مدح دوبك يو اها تلسكا سيدكا ورقان لغا سو صار وحان كو قران وح الله وحي سدون عينك سمالن وها اي غوبل كسول كسمنا يدافي سبا هلكا كو جيران غان بانن كو هينا وحا لا وريغي مامولك سره اي اس سي با لا وريغي si aad baan ugu wareejinayna hadal hadaan nahay dhalinyarada jamaahirta waxa ka gartay qodhoor qof baa ka gartay aan hadal magacaabin maamulka ayaa magacaasi dadini waxa ku jira haween baa ku jirta waxa ku jira extra kilo la garanayo waxaan toos ugu wareejinayna gudida sare ee 33 aan toos ugu wareejinayna ayaga ayaa dadkan qaqabanayo anagana noo diray soo qabanayna waxaan go'an ku haynaa cid kasto warbixin deegaanka bixi jirtay oo sirdoonka military Soomaaliland ahayd oo dad badan oo deegaanka ku qoray yihiin koob badan oo isaga ku qoray yihiin koob kasta ku sugeen maadaama xiriir ciidanka aanu ka helay warbixintaas ciidanka SSC oo ku daba jiray dadkaas ay soo qabala hayeen warbixinaha bixinaya ciidamada ee ku soo goob kasta waa la soo qabanayaa iyo warbixinada horeba halkan ciidanka waxaan la wareegayay ciidanka guud ee maamulka SSC baan si toos ah ugu wareejinaa hadaan iyo jamaahirta waxay warbixin cad ka keenayaan cid kasta oo hawsha ku lug lahayd oo magaalada ku sugan gacan baan lagu hayaa ciidamada maamulka SSC baan gacan ku hayaa ciidankan wax ka qarsoomay ma jiraan ciidanka deegaanka garanayaan dhulka garanayaan goob kasta oo garanayaan meel kasta waa lagu soo heliyaa guusha anagaana gacan sareyno markastana gacan sareyno mar fuuc la soo tiro waxna yeelmay biyahayga lagu dumiyo karotada lagu dumiyo hadaan dhalinyarada degmada la socon nahay xiriir ciidanka ay ku sugeen baan ugu tageen anigu garayna waanu garayna meesha fuuc laga soo ridayo